لما دامو حسبي حكومة أو إمكا سيد ضعيف أيوه حسبي وينو معارضنا أو صوب حيو معاه أودي سلي هذا أنا شهورنا وشري دي معاه عشان تيسنا بقى أي كسي حن وين كل مية وضني وحسبي غران مقالة بيوم يلا هاو كيد بيد ماله تشيل كيد بطيعا دكتور كيد معاه هاي دسناء إمرات كودة غيبة معاه أنا وليش قين إنه لا ركيبة ملحون حالة دي سعي معاه هاي مرة سايو marka dhalle badan baa u jira oo muha dhallahaas dareebir bra shay gudoona waaba arkayseen media haddii markii xisbiyad u booqanayeen mucaaradkii inay dad weyn badan oo xaqiiqaysan oo xamaasadeysan oo la codkayga kula qaldanay anigu waxaanu si uun baan warkii inuu soo duceeyo marxuun ka loo soo duceeyo aan cirro inuu soo duceeyo anaguna waa tagaynaa muha oo soo duceeyna markii aan la kulanno dawdiyal hadda barbarkay waxa ku sugan xiliban mubaarak xileer oo kamid mudrayaasha golaha wakiilada Soomaaliya laga soo doortay gobolka Saaxil xiliban ku soo dhawayay markii hore telefishanka CBA oo la socota xaalada siyaasadeed iyo xisbiyada ku hirdamaya wadani iyo kulmiye gobolka Saaxil laga soo doortay ayaa maalmihii u dambeeyay ka socday gobolkaasi bal sidaad aragtaa dhararada siyaasadeed ka jira gobolka laga soo doortay ee waa salaam iyo joker iyo Ibrahim joker iyo CBA TV een doorto xisbiyada qaranku ee muxuu ahaayay een kulmiye wadani oo xisbiya qaran waajib ay u leeyihiin muxuu ahaayay inay tagaan meel walba gobol kasta iyo degmo kastaba hawluhoodana ay ka wataan haday ololeynayaan iyo kasta oo laba gaarin iyo muxuu ahaayay laakiin waxay la tahay inay arrimaha diiwaangelinta u tageen een waana la isku challenge gareynayaa hadda muxuu ahaayay midowmidka kale ay dhawl tusanaya een anagu dib ma arkayn muxuu aha de laakiin waxaan arkay inuu soo duceynayo oo marxuun ka dhintay muxuu aha qaranka de meel weyn kaga jiray inuu muxuu aha hanaan kale maanta ku tartamayaan de salka u soo dhigay ee inuu soo duceynayay oo xabaasha faatixada uu soo maray wax dibina kuma jirin muxuu aha in xabaasha booqdo de qof intayna waa loo duceeyay xawaali la asnaaba faatixadu buu dow maray marka anagu meesha ay ka eegeen cid kale een daarin siyaasadoodu ka dhaxaysan baan filayaa laakiin wax laga soo dhex saaro oo ku jiray ma jirin ee ducaana ku soo aroortay muxuu ahaay xawaasha muxuu ahaay xabaala loo akhriyo laakiin anagu waxaanu si uun baan warkii inuu soo duceeyo marxuun ka loo soo duceeyo cirro inuu soo duceeyo anaguna waa tagaynaa muxuu ahaay soo duceeyna markii aan la kulanno inay si kale uun muxuu ahaay biyo hoostood ba iska arkeeno inay meel kale ka dhex arkeeyeen inuu dee muxuu ahaa laga yaabaa inay de campaign-kii la geer badiyay oo campaign-kii la geer badiyay dabatan ay dhaliilo marka cid ka soo horjeeda ay u dhigayaan bay u muuqataa taasi marka campaign-ka xasteen lagaga badiyay cid lagaga badiyay campaign-ka xilma waayto de madam oo xisbigi xukuumada oo imka si daciif ayo xisbiyo kalena ka hoos dhashayna oo rabadan ka dilaaceen xisbi weyn oo mucaaradina oo soo baxay oo muxuu ahaay awoodiisa leh haddana horena u jiray de muxuu ahaa shantii sanaba ay ka siixan waayeen imikana muxuu ahaa dee dardartiisa lihi inay dhaliishaasi aad sheegaysa ka timi uun dee muxuu ahaa xagga kambeynka ama muxuu ahaa wacyigelinta aanu filaya muddada shanta sano ahayd madaxweyne biix hotelada dalka hayay muxuu ka qabtay gobolka Saaxil oo si weyn u taageeray doorashadii 2017-kii anigu wixii aan sheegaa waxaa laga yaabaa inaan xukuumadda dadka soo horjeedo oo aan muxuu ahaa elid ku ahay laakiin dadweynaha shacabka reer muxuu ahaayay berbera ayaa sheegi doona muxuu aha waxa uu qabtay iyo waxa maqanba waad la socotaano muxuu ahaayay kaabayaal badan oo muxuu aha hadda liita baa jira magaalada biyomeyl ahoo kayd biyad male jeelkeedii baa dayacan dhakhtarkeedii muxuu ahaa dhisnaaya imraadku ugu deeqay baa muxuu aha aan weli shaqeyn inuu qalabkiis ka hoos yaalla oo in shaqaale loo qoro u baahan waxaasoo dhan baa dayacan muxuu aha in leerkiiba meel xun xaaladiisu ay muxuu ahaayay maraysaayo in dowladda ay gacanta kala baxday marka dhalle badan baa u jira oo muxuu ahaa dhallahaas dareebir bra sheegi doona waaba arkayseen media haddii markii xisbiyadu booqanayeen mucaaradkii inay dad weyn badan oo xaqiiqaysan oo xamaasadeysan oo la codkayga uu kula qaldanay ay lahaayeen media uu ka arkayeen laakiin anagu ku sii dheeran maayo diwaan iska soo horjeednaa xukuumadda hadda joogta meesha dadkuna waxba laga yaabaa inay islaadaan waa cadhag ka kacday muxuu ahaa hadal cadhag ka kacay laakiin iyagaa sheegi doona marka ay kambeynka gaadho waxaanay samayn doonaan dee annaga iyo iyaga ayaynu wax qasoori doonaan tegitaanka cirro ee berbera balaad wax liban sida kula muuqataa waqtigan
مادام كلمة بدن الله يلا نجيب قيبي كرتونة برشة دير هر صحيح ديو حم بارنو فيه واركي عينو دي ديوان قلت وتي تحكي لك سيارة معايا وقدم بين حلبان مبارك حلير وهذا الكيس السيو توحى وفرنو دري جود هام بالشعب قبل كساحل وعنو باقي ريقاتان كارك عد بحنت ديو قلنتا إما كان وحن قاعد صنيع إن كارك قاتان ديو قلنت كارك أصوم وهاي عن في عدونا ما نتا دور الشدة أما ميد الروح على قلو أما وهاي ميد مدحتوي على قلة إن كارك قاتان دمان وحن قارهان رأس حلبان لي هاي جود هان وحن جلس ومال لاندن ميرك سي شوغان ما دابا نغو كوبيت لو قولها وحن لي هاي تي سومال لان سو عن نقاطان او قبل ديان مركي ورا قادن جيرين بو هادلي سوليو ميلها برانيو كواسنا ان اي ما هادي وان كانت قايب غلان او اي استوان غلين ما دابا حقوق دستوري او ديك كليين سا اي او غاميان ادي اي دوران لهاي ان ما هاي هاد با ايمان لهاد ودنكا مدة حلاتك مدة دورشة صوص عطا دي عدي ما هاي مدعوين نقول لهاي إبراهيم توكر سي بي تي في هرقيسة. واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عزكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا